guulaha dagaalka dib xoreynta laga gaaray waxaa ka mid ah oo la dumiyay darbi kale oo shacabka ay ku argagax gelin jireen kooxaha qawaarijta shabaab waxaana weeye in dadka shacabka ah ay kooxaha qawaarijta u diraan lacaga ay ugu sheegaan karfan si ay u soo iibsadaan karfantii lagu duugi lahaa iyagoo ku qalqalgelinaya dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan balse waxay iloobeen in qadarka dhimashada alla gacantiisa ay ku jirto iyagoo taas yaqiinsan ayay shacabka soomaaliyeed iska diideen hanjabaadda daciifka ah ee kooxaha qawaarijta ee dabargo'a ah ay u adeegsanayaan dadka shacabka ah waxaan idhi idinku meesha intaad fadhideen caanaha geela ku cabi jirteen anigana maanta geedkii aad caanaha geela ku cabi jirteena fadhiya wax kale uma fadho waa iyaga bisan u fadhiya waxaana ka mid a dadka diiday lacagta karfanta ay dadka ku cabsi geliyaan mayra maxamed nuur waxa uuna ku yidhi ii soo dira waxaanba ku iibsanayaa sonkor karfana ugu soo tuuray yidhin ii soo badiyaan idhi sokora ma kala baxaan balwad malihin laakiin sokora ma kala baxa ii soo badiyaan idhi waa soo tuuray waxna waa talefedensen igaaba cararab aniga allaha awoodda le aan ka cabsaa maana cid kaloon ka cabsahaayo maba jirtaba ma jirta cid aan ka cabsahayo ka dambayso allaha awoodda le ahayn ma jirto mana cabsan weligay mana cabsan doono dhulka annaga iyo shabaab nama wada qaado waanala dagaalamaynaa mana sii joogi doonaan taaka ka mid ah deegaanadayada waa erayada mayra laga bilaabo saacaddan geedkay galaan waa ka daba gelaynaa cid aan ka cabsayna aniga magaciga mayre maxamed nuur oo loo yaqaan mayre hombaal ayaa la yidhaah ka cid aan ka qaraayo male mana gamba weligiina ma gamban mana gamba doono wax aan ka hibaysaana ma jiraan aniga shabaab nama wada qaadiyo dhulka mana wada qaadiyo mana wada qaadiyo hadda geeda afaro maana ay ku jiraan dhow hadda saa aanan geli rabaa dagaalka looga xoreynayo deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin kooxaha qawaarijta shabaab oo socda muddo ku dhow 4 bilood ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn oo shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ay ku faani karaan iyada oo weli socdo qorshayaasha looga xoreynayo deegaanada yar ee kaga sugan yihiin dalkeena soomaaliya sucaad cabdicasiis daahir warbaahinta qaranka muqdisho